aniga lifekani waxaanayd saas uma aqaano, laakiin waa isku daya wax sax inaan samaynayo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan isalaamayaa dhammaan asxaabta igu jirta facebook-ga iyo faamilkayga meel kasta adduunyada dacaladiisa ka joogtiin, iyo gebi ahaan soomaali weyn meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtiin. Waxaan leeyahay waad salaaman tihiin. Waxaad maanta waa yaabantihiin, aan umaleyna waxaa isleedihiin. Maxaa maanta xaaji Seynab maanta maxay meesha usoo fariisatay oo life usoo gashay? Life laygama baranin anigoo waxyaabaha bulshada, arrimaha bulshada anigoo wado ama wax sadaqa anoo aruurinaya, iyo waxyaabahaas lifeka iiga barateen. Laakiin maanta waxaan go-aansaday inaan life soo galo oon maxaa la dhahaa arrimo aan xasaasi aan idinkala hadla. Arrimaha xasaasiga xataa waxaan ka baranay dadka soo galgala meela ayaan ka bartay. Marka koobi wuu iska jiraa always, marka xasaasiga iyagaa ka bartay. Maanta arrimaha xasaasi waaye waxaan rabaa inaan ka hadlo video xalayta aan daawaday oo aad iyo aad yani aan aad iyo aad aan ula yaabay, ula fajacay, uga xumaaday. Social media maanta waxaa loo isticmaalay dhinac kastaa loo isticmaalay, waa la abuse gareeyey. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta abuse-ka social media-ha ay ku sameynayso dadka shacabka Soomaaliyeed ay sameynayaan, iyo dhibaatada uu geysan karo oo dadka kale oo masaakiinta oo guryahooda jooga uu geysan karo, iyo dadka wax laga sheegayo oo maanta dhan meelaha lagu caynayo oo victimska dhibaatadii u geysan karto. Horta waxaan rabaa meeshan inaan ka cambaareeyo ninka la yidhaahdo Daahir Calasow. Daahir Calasow haddaan iga sheekeeyo taariikhdiisa, Daahir Calasow waa nin Soomaali ah oo ugu talagalay dadka Soomaalida magaca iyo meeqaamka ku leh Sheekh iyo Shariif inuu dariiqa uu u fariisto oo go-aanku gaaray inuu lacag ka sameeyo oo uu wanaagooda iyo xumaantooda iyo noloshooda iyo waxyaabaha yacni nimcadu Ilaahay siiyey inuu meesha ugu soo fariisto oo uu ku maxaa lahay uu caayo uu lacag ku raadiyo oo calooshiisa shaqaystanimo sheeko ayuu social media-ha uu Daahir Calasow la fadhiyaa. Ma fahantay? Aniga waxaan ahaan jiray fanaanad Soomaaliyeed, magacayga waxaa la dhahaa Zeynab Laba Dhagax. 2011-kii ayaan dhoofay, waxaan aaday Ethiopia, dhulka Soomaalida Ethiopia, anoo hooyaday la jooga oo Hargeysa deganayd. Allah u naxariistay, ayaan casumaad ay ii soo fidiyeen DDCI inaan u tago. Meeshii aan tagay, meeshii aan soo joogay, xoogaa aan soo joogay 3 bilood iyo bar, wax alaalay iyo wixii markaasayta aniga kaalintayda ah oo Soomaalinimo aan la qaban karo waa la qabanayay. Walaalahayga Soomaali ah martida u ahaa ayagana si fiican oo sharaf leh ayay ii soo dhaweeyeen. Ninkan Daahir Calasow ah aniga ma ogeyn xaaladiisa, mana la soconin, mana interest kuma ahayn. Dadka social media aad aad u galgalo oo waxyaabaha baarbaarana aniga ma aan ahaan jirin. Caruurtayda kula soo xiriiri jiray markaan jigjiga joogay, facebook-ga inbox-ka iskugu diri jirnay wax, laakiin nothing else kama ogeen. Inta meeshaas aan joogo dhan Daahir Calasow wuu icayn jiray, wuxuu iga sheegi jiray, wuxuu dhihi jiray filimaanay meesha ku duubtay oo sags ahayd duubtay, saanay duubtay, kanay duubtay, meeshaasuu iga soo cayn jiray, meeshaasuu iga cambaaran jiray, anna war uma haynin. Waa soo dhamaysay safarkaygii, waan Hargeysaan tagay, hooyaday aan la soo joogay, waa soo baxay, waxaan imaaday Toronto oo berigaas aan deganaa. Meeshii ayaa warwar iyo xanxan iyo shuxshux iyo maqlay. Marka waxaa laigu dhahaa nin Daahir Calasow la dhahaa jira ma ogtahay, nin qof walbana toos hadalka iiguma imaan karo oo wuu iga xishoonayaa, wax toosna ima soo aadi karo. Marka videoyaasha meesha ku duubay maalin maalmaha ka mid a anoo fiirsanaya oo fiirinaya dadka commentiga ii soo qoray ayaan ku arkay magaciisa. Interest ma siinin nin ka hadlaayo wax oo aan munaasab ahayn, marka waxbana dhag uma sii dhigin. Maxaa yeelay qofku markii uu public figure yahay oo dadka ay yaqaanaan, wax kastaba wuu fishaayino. Soomaalida waxay tiraahdaa nin durbaan qaatay cinaaq dalbay. Qofka markuu magac leeyahay oo public figure uu yahay, wax kastaa la dhahaya. Gaaladaanba waad aragteen, hadduu madaxweyne yahay, hadduu prime minister yahay, hadday fanaanad tahay, hadduu sports yahay, waa la caayaa, waxaa laga sheegaa, because waa la yaqaanaa. Waxay leeyihiin dad necab iyo dad jecel intaba way leeyihiin. Marka wax weyn aniga ma kasoo qaadin, laakiin waxaa wax weyn ila noqotay ninkaas. Wuxuu igula soo xiriiri jiray inboxkaygu ii soo geli jiray, wuxuu igu dhihi jiray abwaana ahay, maxaa la dhahaa, waxaa rabaa heesa inaa ii qaadid, heese kanna qaadid, abwaana ahay. Annaga abwaaniinta waa soo dhaweynaa, fanaaniintana waxay leeyihiin ilaa hadda anna waan lahaan jiray dhaqankaas.
dhaqan aan markay dadkiis arkaan heblo waa lay dhahay abwaan hebla ay fanaan hebla ahay dad isqaano walaala meeshii iska la qabsadaan ma fahanteen marka inbox-kaygu isoo galjiray markii dambeeta ilaahay waxaa amarkiisa hooyada ayaa dhimatay wuxuu igu dhahay waxaan rabaa hees hooyada inaan kuu sameeyo oo hees hooyada aad u qaadid markaas waxaan ku dhahay aniga hooyaday qof muslimaana hooyaday oo dhimatay hees ugu qaadayaan ku dhahay aniga hees hooyaday uma qaada hooyaday waa u dacina heesna uma baahnaan ku dhahay niyo iga joog sidii ayaa uu igula qaaday ninka may fahmino waxyar kadibna waxaa ogaaday ninkii igu caan jiray oo meelaha igu caan jiray inuu asaga uu yahay sidii aniga asaga cilaaqaadkeenna ku xumaaday dagaal xun uu naga dhexdhacay ilaa iyo facebook dad badanaa ogaal 2011-kii 2012-kii horaantiisi meeshaana fagaarahaani titamilaynkayga aniga asaga isku haysan jirnay ninkii wuu kasii dara wuu kasii dara wuu socday sidii loo shaqadii u wadaa sidii uu problemka u wadaa laakiin one day I will crush him maalina unbaan jahanis aniga ku heli doonaa ma iloobin laakiin waxa igugu yaabka badnaa aniga aan la yaabay maanta waxay tahay oo aan iska dhegatiri jiray oona iga dhaadhici weysay gabar walaashay oo waxaa jirto aan daris ahaan jirnay oo la dhaho idil farmaajo idil waa gabar aan isla soo kornay oo daris aan ahayn markastaa liigu dhihi jiray idil walaalkeeday caynaysaa idil walaalkeeday caynaysaa waxaan ku dhihi jiray waxaas ma jirto sheeko waaye daahir calaso waa keen daahir calaso sheekadiisa waa useless codkeeda wejigeeda maa yaalla meesha noo cod waaye codka waxaan dhihi jiray waa lasoo samayn karaa because ninkan waa musiibo wax kastanu capable uu yahay inuu sameeyo and I knew wuxuu samayn karo iyo beenaalnimadiisa waan ogaa marka dadka way iska ka aamusnaayeen way eeg garteen inaan aniga iska naiif ahay oon yuknow maxaaldhahay waxyaabahaasayti aan si easy yuknow oo rumaysanayni yuknow gabaraa walaashaad walaalkeed usoo istaagi kartay iyo waxyaabahaasayti way iga xishoonaayeen xalayta gabaraa ila soo hadashay anoo gurigayga tagay dukaankaygaan ka tagay waqti dambena way ahayd waxay igu tiri ma ogtahay maxay tahay idil waxay samaynayso iyo dadkay caacaynayso iyo walaalkeed ay caynayso maxay tahay ma dhici kartaan ku dhahna way dhacday ka fiiriya igu tiri meeshaas waayay haan dhahay hadhowdiyaan fiirin doonaa waan galay waa fiirsaday ilay walaalay macaanay annaka dad darisa ahaan jirna anigoo aadtaqaanaa sayna maxamaxaaji ahay in cabdullaahi farmaajo ataa darisaan ahayn maanta waxaa ceeb weyn ah ma taqaanaa oo ceeb weyn oo ceeb weyn ah inaa maanta walaalkaa aad usoo istaagtay dariiqa oo walaalkaa maanta cadowga aad ugu soo horumartay teeda kaleete maxamed maanta haddaa wax ka sheegtid iyo haddaa wax ka sheeginbo adiga wax aad ka sheegtay iyo waxa adiga ka sheegin midna wax kuma noqonaayo maxamed ilaaha magac siiyey ilaaha u doortay inuu madaxweyne soomaaliyeed uu noqdo maanta seenab cabdine ilaaha u doortay inuu first lady ilaahay uu ka dhigo adigana ilaaha kaa dhigay gabadhaasay dadkaas madaxda ah walaashood ah ilaahay adigu kaa dhigay anigaan seynaba noloshooda waxbaan ka leeyahay because dad darisaan ahayn oo isla soo korno oo maalin kasta every day of my life waa taqaanaa dukaanka maalintaa gada jir jidka horteyday mari jiray labadoodaba waa arki jiray intaasoo sanaa arkahay dadka kale oo soomaalida kalet waa uga dhowahay weligii allahayna kuma talagelin inaan wax xumeeyo oo wax dad soomaali aan dhibaatay iska dhaaf dada aniga lasoo koro iyo dad maanta madaxdayda aniga ah adigana madaxdaada ah maxamedow meesha markaa ka dhihaysadna waa ceeb ninka madaxweyne soomaaliyeed ilaahaana u gartay ilaahaana ka dhigay madaxweyne saynabne first lady ilaaha ka dhigay may fahantay maanta inuu calooshiid u shaqaysta oo daahir calasow aad meesha intaa soo gashid aa walaashaa aad caysid oo gabar walaasha oo kula soo karto xaafad kaala imaatay iyo walaalkaagii kula dhasho hooyada aabbaha dhaleen ilaahay kama yaabaysid miyaa idilay idilay isku xisho aniga kuma ataagaayo cadowna kuuma soo horseedahay social mediana waxaa maanta kuugu soo galay gabar yara haddii ila joogto oon u sheegaan ku dhaha maanta waxaa rabaa inaan gabadhaas oo walaashay aan la hadlo gabadha meeshaani weli way ila fadhidaa waatan way ila fadhidaa way ila fadhidaa waxaan ku dhahay dadka social media waxay jecel yihiin social media in loogu jawaabay jecel yihiin social media because dadka social media waxaa loo soo galaayaa dadka inay dadka arkaan aniga maanta dad inaan istuso aniga uma soo korin meeshaan idil farmaajo waxaan kuugu soo koray aniga gabar walaasha ayaan ahay dariskaaga aheed intaasoo sano toronta isla deganeen weligay allahay iskuguma imaanin meel weligay allahayna isma dagaalin maxamed farmaajahan walaalkaa ah oo maanta ilaahay madaxweynaha ka dhigayna weligay allahay ma raadinin telefoon ma u dirin ma raba even inaan tago soomaaliya waa u socdaa aniga dhulal ani ku leeyahay arrimahaygan an raba ugu socdaa danahayga dad masaakiina dhar waaruraya u geynaa kama fakerin inaa ani maanta aan xil u doonto ama wax u doonto dadka waxaa lagu support gareeyaa wejiga ilaahay aa lagu support gareeyaa dadka waxaa lagu support gareeyaa oo loogu duceeyaa wejiga ilaahay loogu ducooyaa madaxdaadii waaye dadkan waa dadkii waddanka maamulaay dadka waddanka maamulaay dadka waddanka maamulaay haddaanan loo istaagin oo loo duceynin
oo sheedanka aan laga naarin wadan anaga ma helayno dadna ma helayno okay at the same time aniga maanta Zainab ah qabiilada ay caynaysid waa ka dhashay aniga murusadaha sheegaysa aniga awoogay Xaaji Cumar ee dhaleen reer Cismaan dhaashay reer la dhaho la yaqaanaa dhalay eeddaday Khadiija Xaaji Cumar reer Abuukar Shaaciye waa cousinskayga waa eeddaday ay qabaan walaalkay Cumar iga yar Xasan Ceynta gabadhiisa ciyaalka dhalay adeerkay Xasan Xaaji murusaduu ka dhalay walaalkay Maxamed Xasan hooyadiis adeerkay Cali Xaaji awoogayaa ka qabay murusada waay ma fahantay hooyadiis dadka iga dhanaa murusadaha caynaysa wax ka sheegaysta dhiiggayga ku jiraan xididkayga way yihiin waalidiina uu ahay wax kasta aanu ahay aabbahay sacadaa dhalay aniga hooyaday Absamaa dhalay awowgay Absamaa dhalay hooyaday wayla dhasheen Absamaa dhalay aniga Absamaan dhalay aniga dira ahay soomaaliyaan nahay kulligeen aniga dir idaaroodii haweey intaba waa ka dhashay okay dadka way isla wada dhasheen dad dadka fiicana ma jiro ya mana la dhihi karo maanta qabiilkaasa fiican qabiilkaana xun kulligeen soomaaliyaana dir idaaroodii haweey haddaan fiicannayna soomaaliyaannahay haddaan xunnahayna soomaaliyaannahay marka waxaa aniga ku dhihi lahaa ninkan calooshiisu shaqaystaa daahir cala sow maanta idil farmaajoy inuu kugu shaqaysto oo soomaali soo kala gaabiye uu kugu shaqaysto oo walaalkaa iyo dumaashida iyo ilmaha aad jeceshoo leedahay eeddaa u ahay hooyadood inaa ku caysid maanta iyo walaalkaa ay kula dhashay inaa ku caysid iyo prime ministerka waddanka inaa caysid iyo dadkii soomaalida ahaa oo xidid iyo walaalba la wada ahaa inaa meesha u soo istaagto horta aadi aadi foolxumo weyn ay u tahay hadda ka hor aan ku arkay wiil xaafadeena deganaan jiray oo maxamed wax ka soo sheegay madaxweynaha oo wax ka sheegay xaafadeena ahaa because ceeb waaye dadka markaa isa soo kortiin oo meel iskala imaateen wanaag hadday sameeyaanna wanaagaas waa la leedahay xumaan hadday sameeyaanna xumaanta waa la leedahay waa inaa dadka walaal haddii layahay garabka layska qabtaa oo laysku hambalyeeyaa it's not only in waxa la siiya keliya ma ahan madaxtinimada la sheegaayo iyo walaaltinimada la sheegaayo war walaalay soomaali ninkan wax hadduu u qabto annaga habyaan u nahay soomaali ayaa doorata soomaaliyu ka dhashay soomaaliyu madaxweynu naha u qabta wax warniyo maxamedo waxba ha nasiinin annaga dadkaagi iyo dalkaagi wax u qabo intaasa kugu taageersana war idilay walaalay isku xisho annaga waalidiinteena hooyaday aniga maanta way dhimatay ilaahay oo naxariis 2013 ki abtigay hooyaday la dhashay oo dhintay iyaalkiisa waxaan u biilaa duco inaan helo abtigay inuu qabriga iga soo duceeyo iyaalka sheegaysa leedahay aniga ciyaalkaasaan dhabarka uga jabay oo you know aan kursadaa ilaan kursashada ilmeyga waa kursadaa yaa tiri dhabarkaa looga jawaa anaga waa soo korinay ducee u baahan yihiin abtigood waa ninkaa ka nixinay ismaalurba oo u soo gelaysid maxaldahay social media muxuu ku siinaya daahir calasow daahir calasow muxuu yahay by the way daahir calasow waa tuug jirri ah oo ismaaruhu oo la jirtay suuqyada maxaldahay wariigle oo la wada yaqaano muxuu yahay daahir calasow how could you daahir calasow masuuradii isoo daahir calasow Zainabna waa gabar sharaf leh waana la yaqaanaa Zainab macalin maxamed waa la yaqaanaa wiil edeb badan oo jidkaasi inta edeb ku maro wixiisa baranayo sharaf lehu ka ahaa xaafada inta taqaanaa taqaanaa Zainab macalin abdinal inta taqaanaa taqaanaa sharafay leedahay gabar sharaf leh adigana gabar sharaf lahaatahay reer farmaajo ku dhaleen reer maxamed xasan reer abtiga dariska darisaan ahayn xaafada waa la soo degnaa reer cali magan kulligeen waa soo degnaa reer xasan aadan afar aanaha reer garabay afar isnaqaan qof walba qof kale xataa qabiilkiisa maanu garanaynin may fahmino maanta in meesha loo soo istaago oo gabadh maskiina hoo lacaayo oo la dhaho saana tahay macal qabiilkeeda isirkeeda abkeeda lacaayo balwadeena laheen lagu sheego balwadee leedahay dhaa Zain wiilgeed balwad ma leen istaagin meel balwadana ma ina tagin xaafada sadiil dhooya ugu socodnaana ugu socod bandaan jiraana daantaanka iskoolka ka dhigan jiray Yusuf Koneen iyo Shangaani Bondeera ka dhigan jiray iskool saaxiibyaashii oo dhan waxay ahaan jireen dad xaafada aan deganeyn laba dhagax oo Bondeera iyo degan maxal dhahay hodan iyo meelahaas ay ta aadi jiray iyo Shangaani iyo Bondeera ayaan aadi jiray oo socon jiray because saaxiibadeyda iskoolka la soo akhrisanay iskoolkayga ah anaa ka bixi jiray Zainab waxaan baa iskoolkeedii gurigooda inay u dhaxeyn jirtay anaa marqaati ugu ah taas mana ah adigana kuguma maxal dhahay afjigaayo hadalkaagana hadal ma rabo inaan saaro but this is the runta reality-ga waay ceeb waay maxal dhahay Idil Maxamed Farmaajo Idil Cabdullaahi Farmaajo isku xisho ilaahaagu u noqo sheydaanka iska naar dadka aneyti daahir calaso wax la mid ah social media hadda maxaa sameynaysaa weliga ay allah meeshaas ku jiraysa adoo saas u hadlaayo saas adiga ay volunteerly u dir telefoonkaaga iskaga duubto oo ku dirtay sidee uga saari doontaa ii sheeg ciyaalka eedadu taa sheegaysid berita maxaa kula hadli doontaa aleedahani la waajeclahay waajeclahay qofka jecesha eegiisa waa la jeclaadaa you think dumaashaasha dadka inay isdagaal sareen hadii maxaa u ignore gareen weysay why don't you ignore her
maxay u dhihi weysay okay naagtaanay tii naaga waa naag dhib badan walaalkay maxaldahay iga haysataa ama whatever waxaa rati maxaa u ignore garan weysay maxaa u soo istaagtay social media adoo caynaaya ii sheeg meelaa uga dhacday sharaftaada meel uga dhacday shooyadaa iyo aabaha iyo ciyaalkaagi iyo ninkii ku qabi jiray iyo walaalkaa iyo xaaskiisii iyo annagoo dhanaa meel nooga dhacday idil ka fariiso social mediahan aad ku jirtid oo habeen iyo maalin aad kusoo duubaysid wax aniga waxayba igu ahayd waxaan macquul ahayn yno wax macquul ah ma ahayn really cidahana caynaysidna na annagaa ka dhalanay murusadahaa sheegaysaa maqaarka ugu sheegaysid annagaynala dhasheen maabtiyaasheena waa wowiyaasheena waaye soomaali nooc kastana waan ka dhalanay mii fahantay soomaaline waa dad sharaf leh soomaali soomaali ka sarreeyana ma jirto qof walbaba anigaa heblaay anigaa heblow anigaa heblow qabiiloo sheekadaas ma jirto sheekadaasayta ma jirto soomaalidu waa isku wada mid qof qof ka sarreeya ma jirto qof qof ka hooseeyana ma jirto weare all somalis joogaa ku dhahay idley ani waxaan ku dhihi lahaa asaseene maxamed xaaji waxaan kuula hadlaaya ase walaal waxaaneeta ninkan xuno oo ilaahay ka furtay oo calooshiisu shaqaastaha ahoo jaahilka ahoo wax allaaliya wuxuu ogyaa jira adduunya wuxuu ka arki jirin oo meeshaasayd soo fariisto ka raadinayo fortune dadka inuu noloshooda wax ka sheego u caacaayo meelaha usoo istaago aniga ku dayan inaan ku dhihi lahaa waxaan kaletoo ku dhihi lahaa ma taqaanaa isku xisho aniga ma rumey waa rumaysan waaye aniga markii lagu dhaha idilaa kudoonaysa no ayaan dhihi jiray ninkaasaa beenbeen ka soo sheegaayo gabadha waxaasayd wax ka jira ma laha waana madax adkaa waxa aniga rabinna ma jecli inaa ma igalaan laakiin finally halito dhagahaygaa laygu shubay dhagtaydaan kugu maqlay all this time a video duubaysay soo dhawaada soo dhawaada waxaa inii sheegay arrimo xasaasi ah adi maxaa tahay adiga adi hooyo waxaa tahay ilmo korsato oo magaalada degan oo la yaqaano ahoo ciyaalkeeda iyo danashaada adiga madax maa laguu dhiibtay xilmaa laguu dhiibtay adiga laguma dhiibanin adiga adiga gurigaagaa mas-uul ka tahay wixii walaalkaa iyo walaashaa iyo dumaashidaa iyo dadkaaga ay wataanna waa inaad taageertaa shaqa diinta islaamkaa kuu sheegaysa inaad dadka iyo walaalaha iyo ehelkaaga aad garabkooda aa istaagtid xumaan ma wadaan shaqay wadaan naftooday biimeeyeenay meeshaas geeyeen ani waxaan ku dhihi lahaa idil maxamed idil cabdullaahi farmaajo daahir calasow dabadiisa ka har daahir calasow waa dulli daahir calasow waxa waaye aa dhalay anaa hadda kuu sheegaayo annaga nacayn jir habeen iyo maalin noo taagnaan jir soomaaliya dhan u caayaa maanta qofkii isdhahay saynab daahir calasow waxay u taagaysaa iyadoo cayn jiray 7 sano ka hor waaye some of you ma ogidiin ma xasuusatiin even markaa jigjigka imaatuuna 11kii wixii kadambe 12 kuu ihaysan jira aniga uu lacag igu samayn jira oo meesha ku waxayn jira anigana war aanan u haynin waa la soo mooday laakiin maanta waxa igubaaya ma taqaanaa nin weyn oo usoo fadhiista maanta idil maanta hadday xanaaqday ay tiraahda xataa waa caynaaya oo ay u wacato meesha isoo saa tiraahdo ma aha ninkii soo saari lahaa ma aha walaal ii dumeesha iscaynaya waa nin dadka domestiga oo ka dhex faa'iidaysa domestic violence iyo balaayijini iyo dadka faamiladu ka dhex faa'iidaystaa daahir calasow wax ma kuu sheegaa soomaali ka dhex bax iyagaa isdhalay ka dhex bax eeyaa tahay nin xunaa tahay ilaahay kama baqanaysid gaalaa tahay gaalaa tahay because islaam qof aad dhaqankaa oo kaleeta ma laha laakiin one day muu jeedaa i will crush you hadalkaanintin uma soo duubin aniga qofkiis dhihi lahaa ama ka fikir lahaa saynab iyo ani soomaaliya u socdaa dadka alaabka oo aruuriyey maxamed farmaajo wuu joogay torontou joogay holland uu joogaa anoo yurub dhinac ka jooga aniga uma tegin naceeb uma qabo uma ihi maba ihiba dadka madaxda dadkooda daba socsocda iyo dadka madaxda ka daba orordiimi dadka masaakiintaaba aniga jeclaha dadka masaakiinta waxba aruurinaayo daacad alla iga tahay markaa yaraa xataa dad waxaa leeya la socon jiray anoo dukaan la oo wax kasta leh dadka ugu dan yaraa la socon jiray beennii ma sheegaayo aniga im not making excuses iyo waxyaabo waxaan inta aan sheegaayo wax iga soo go-o waa qofaan ka baqaayo iyo qofaan aniga a excuse usuubsanaya ma jirto only waxaan ka xumaada ma taqaanaa idil farmaajoy daahir calasow arof all of dadka soomaalida oo adduunka korkiisa saaran daahir calasow inaa la hadashitaada kaleeta idil farmaajo wax kalean kuu sheega walaalay waxaan kuu sheegaya ma taqaanaa qof kastaa soo duubaayo hadda cay qof kastaa soo duubaayo waa lagu arkay xaaladaadana waa la arkay inaa meesha marka wax lagugu soo duubo aad bugbugbug soo dhahayso waa lagu arkay everybody ciyaaladaa xataa kuusoo duubaayo oo kusoo caynaayo saynab maa caynaya haddana mise walaalkaaya caynaysaa maxamedow maxamedow ka leedaha meesha ninkaa maxamedow ma aha ninkaa madaxweynaha waddanka soomaaliya waaye walaalkaa hadduu adiga yaha annaka madaxweynaheenna waaye dad badanaana aniga ila qabo hadalkan because he is the president of somalia not walaalkaa maxamedow gurigiina ma joogtin laba dhagax lama joogo dad waaweynaa la yahay ninkaa naaguu qabaa ciyaaluu dhalay awoowuu noqonaayo mardhow ciyaalkiisaa guurdoon ah adiga the same thing hooyadaada waa jecla waa jecla dhahaysa hooyadaa haddaa jeceshaa hooyadaa maxaad uga nixinaysaa oo maalin walba warka ugu soo duubaysaa maxamed iyo xaaskiisa ilmihiisa aad dariiq u dhigaysa oo madaxa oo ilaahay u sharfay oo ilaahay uu madaxa uu ka dhigay ani waxaan ku dhihi lahaa idil farmaajo daahir calasow iyo baddiisa
iyo video la soo duubay iyo social media ka toobad keenaa ku dhihi lahaa gabadhaasayta oo walaashaa ahna oo dumaashida ahna ka har dabadeeda iyo xumaanteeda iyo xumaanta ka raaligeli raaligelisna weydiiso waxaa ku tiraahdaa walaale iyo cafidhe dadka bini aadamka way isgaaraan iyo cafidhe videoyaashaanayta kaa fafakadayna sidaa uga bixin lahayd meesha falankeeda galaa aniga ku dhihi lahaa daahir calisowna raadkiisii dabadiisa ka har because daahir calisow meel xunu ku dambayn doonaa waalidkaa ka duceyso hooyadaa ku nool maanta ka duceyso walaalkaana ilmaagaha u duceeye abti waaye raaligelis weydiiso aniga sayni maxamed xaajina waxaan kaaga tagaya ma taqaanaa daahir calisow wax daba socdo wax qeer qaba ma aha gabar fiican oo sharaf lahaa tahay wuu ku marin habaabiye dadkuu telefoonu u dirsadaa anaku inboxka noo soo geli jiray waa dayuus subaxii salaadi hurdada markuu ka soo kaco qutulyoon waxaas ku raadiya marba dad inuu inboxka u galgalo iyo social media uu galgalo oo uu tuugtuugo oo u sasabo oo abwaana ahay iyo kana ahay iyo waxaana daasiin weyse waxaana kugu samaynaayo daas dhaqankiisa waaye He's been doing this for a long time. Aniga 2011 kii ugu sameeynaa waxa saa ku dhahay. Mana oo jixin jixay wuxuu iga qaadaya mal. Qofal buu wuxuu yahay. Okay? Baastigana qofal buu baasti uu leeyahay. Qof kastana in gubta asaga hostiisa taala. Qof kasta hostiisa ha fiiriyo. Dadka Soomaalida, shacabka Soomaaliyeena waxaan faraaya. Daahir Calisow iyo wax la mid ah mujahideen. Aniga Zeyn Maxamed Xaaji Seyn laba dhagax ah mujahida. Waxaan leeyahay Daahir Calisow waa Cumaraysiin ka hara. time ka daahir calisow aa ku support garaynaysin oo lacag niiga samaynaa asoo araggaas iskale oo jaahilka ah waxaan idhihi lahaa wax kale ku qabsada daahir calisow miy maqlaysaa adigana and you know meeshayd ma raa kaa bloogi laakiin boqol waxaa qirtaa waxaa furanaysaa inboxiyo kale maxaa la dhahay account facebook accounts iyo waxaasaa furataa daahir calisow you are nothing adiga wax allaala waxaa tahay ma jirto waxaa tahay shaydaanaa tahay ma aragtay shaydaan waxaa u baahan tahay sidii marka la tago safi iyo marwa dhagaxyada laga tuuraayo maaragtay shaydaanka laga tuuraaye oo lagu tuuraayo in laga dhagax tuur lagugu soo biyaa istaheeshaa because waxaa tahay nin usoo dhigtay dadkiisa dadka ugu sharafta badan inuu hoos u dhigo inuu magac ku suubiyo dadka soomaalida masaakiinta ah oo jaahiliinta ah jaahil waxaa la yidhahdaa nin sheeg jaahiliin ma nicaynaayo jaahil waxaa la dhahaa qofka markuu waxba ogeen qofka markuu waxba ogeen micnaha waxa waaye jaahilu ka yahay waxaas dadka ka jaahilsan social media iidawe ee u shaqayso ya ayaa rtaa inaad ka faa'idaysato oo lacag ka subso fashion ka subaysa you are waxaad tahay waxaan kugu sheega ma aqaano waxaan kugu sheega ma aqaano maanta markaa waryaa keenaysid wiil iyo walaashiisi dimaashidiisi iscaynaa waryaa ilaahaa sharfay maxamed farmaajo waryaa ilaahaa sharafta bixi deeqda ilaahaa bixiyo okay mana gaari karta mutacallim waaye sharaf lagu soo koriye you can't qofna qof kale iskama dhigi karo qof walba wuxuu yahay yuu yahay you know that right nacas aniga mujeedaa one day mujeedaa kuma iloobin you think lix sanaa kasoo wareegtay inaan ku iloobay kuma iloobin one dayna meel xuna kaaga soo haraaya waana kuu sheegay daahir calisow stop waxaad samaynaysid ka joog waxaad samaynaysid maalinaa ka shalaynaysaa believe me calaacalkaaga caacdaada afkaaga weyn adoo meelaha soo taagaayana ama jeelasha interpol aaman kaa dacweynaaya haddadaana kabaha kuu gashanaa adiga I have no time maskiin ahay ciyaalkaygii danaheygii waxaygaan u socdaa I don't want to waste my energy adiga camal waxa inaan ku energy kano wallahi haddaan kuu qaado laakiin haddaan aniga kuu soo kaba gashto kuuma kaba gashanin waqti kuuma hay laakiin if I have to I will kabahaan kuu gashanayaa jeelaa kugu soo hubsanayaan ku dhah markaasaan kugu imaanaa holnaan kugu visit garaynaa jeelkaa kugu imaanaa and I've been flying for markaa 17 jira ilaa hadda aniga I've been flying all over the world hadda umalaysa aniga heesaa inaan kusoo socon jiray meesha kasta adduunka tegi jira anigoo cunug yar ah ka dhexbax dadka walaalaha ah liif dadka soomaalida madaxdeeda sheekiinta dhaaf dadka caanka oo bulshada ku jira dhaaf danahaaga raaco bax shaqayso orod shaqayso dadka sheekooyinkiisa iyo dadka noloshooda fashion ha ka samaynine go have a life bax nolol raaco aniga idil farmaajo sheekada aniinta waa iskaga baxay been kuuma sheegaayo maanta waxaa kuu soo wacay daahir calisow inuu ku yuus garay I am very very sorry wallahi been kuuma sheegaayo sorry ahay xalayna ma seexanin waana ku fiirsaday videoyaashaada dhan waa ku fiirsaday soo dhawaada soo dhawaada soomaaliya soo gala hadal xasaasiya ni hadal xasaasini waaye hadal xasaasi ugu haynaysaa dadka waaye faaraagii walaalka ay noloshiini iyo dadkii nooga sheekaynaysaa waaye you wanna do something bax soomaaliya aad danahaaga raaco wax qabso business samayso dowladda daartiin waxa u qabata ummadda daartiin u qabo waxaa samaynaysa samee masaakiinta caawa wax samee hadal xasaasiya ni hadal xasaasiya ni haya what do you mean hadal xasaasiya ni hayaan ayaa joogsaan ku dhahay oo nimankaaneyti naagahaneyti beenta kuu sheegaayo meelaha baastada si ay ugu cunaayeen qurbaa ku
علاش كويناتي ين بينكو شيغن دانتا دراعو والدكا فاميلكا عيبتا هذا واي محمد فرماجو عيبتا هذا سين بن عيبتا هذا قف عيبتي سكاد لاي مريدي سكاد لاي ولي قال لما اركن لكن عيب ما بلا بدت كان دد عيب الله ما اها حناق بن هذا كود عادت بن هذا كويس قبطان نا انا قف دماشي قبل ما جرت ماشي انا ودماشي ان سومرين او دماشي هدي حنت هنا وايضا حن ايضا ايضا انا لو دايرنا وانا لا اغنور غريا يو اغنور ذم يو دونت وان ات يو دونت لايك ذم واي اغنور غرينسا مرك هاد ليس من السوق قادس جست سايلنت سايلنت از كيلر على ده يو جست كوايت دنا قراعو لكن ماشي انا سوق لا بق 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 سانا كان انا كان قبيله بلو عين قبيله بلو انا كان انا دد كان انا نغ عين قبيله دنا انا نغ عين انا كي والدين نويين والدين تيناي دلين وين لا دشن ما فهمتي قالك است انا كا دلنا انا سومالي اه سومالي انا در ادارو دي هوي ان كدش اني سين بلو دغخ سومالي انا اهي اوكي dadka aynis jooji qabiilada aynis jooji tumaashida u hooyo walaalka u hooyo ilmahaaga duco u shaqeey hooyada ka duceyso daahir calso banaanka kamar moriyanka sayti oo dadka lacagaha isbaarada u dhigan jiray oo maanta u soo dhigtay dadka inuu maxallaha isku didiro oo tumaashiyaashi iyo walaalaha ay ka shaqeeyo wariyaha maxamed farmaajo magaris ilaaha darajada si daahir calso bax danaaga raaco socodanaaga raacan ku dhilaha aniga waa idin ka tagi Soomaaliye igaraale ahada ila iga qabtay ninkaas xunka amujeeda oo 2011 aniga idaba socday oo meelaha wararka iga faafinay wariyaha sharafta waa loo dhashaa waa loo dhashaa sharafta deeqdan ilaaha bixiyo darajadan ilaaha bixiyo magacan ilaaha bixiyo daahir calso you are nothing you know waxa tahay piece of shit tahay adiga you are nothing dadka ka dhaxfa faa'iideysan oo walaalaha oo ka waxeynin hadda aqli leedahay gabadha saddex aniga qadacay video soo dubto ninki waan in lahayaa taa odhiilaha ka joog wariyaha lacag ku soo bisin wariyaha ilmeena aroosidoodii iyo oo iyo brambrada aan facebook ee soo saarna dad intaa soo dirtiina daf siisina magacay kale ku qortiin iyo qabiil iimaalaha geysin wariyaha waalidin ogeya daahir calso haa umaleen inaan lagu ogeen amaana siya video ogey wariyaha I remember last time video aan soo duubay intaa qaadiya video kaleed korka ka saareysay useless iyo xun ani waa niga tagay salaam calaykum waxa wanaaga niga tagay xishooda dadka iscaynaysa iska dhaafa naag walba meesha intay isku soo sodi disto mesh isku soo disto isoo isistaagto noloshiina raacda meeshaan life waxaa loo soo galaa wax wanaag markaa ka hadlaysid markaa dadka kale waxeynaysid markaa wax oo qadiyad oo cause aho wax umada wax u taraa loo soo galaa life video kasta inta la soo galo meesha la soo istaago oo la iscaynaayo la iscaynaayo qabiil qabiilka lagu wada raad qabiil kasta anaga ka dhalan oo Soomaali ah ana aynina waxna naga sheegina daniina raacda daahir calso adigana muujeeda gambara kuugu fadhiyaa aniga gambar gaabna kuugu fadhiya kuma deynahay inaan ku iloobin haa umaleynin aniga okay waa ku xasuustaa wali waa ku xasuustaa walina damage ha wata you're still doing a damage qofka waxa lagu duceya ama lagu cafiya markuu wanaag ka talinaa markuu dhahay okay aniga wanaagaana wada you know wixii hor waa ka toobad keenay wax wanaag u suubinaa qalbigaagu soo jeedin kara ilaaha qafuur rahiime ilaaha dadka cafiyo waa la cafin kara qofka laakiin qof wali wada rabsho 2017 2018 dad walaalaha idu maashiyal idad madaxdeena isku diraysa wariyaha meesha soo saaraysa awli rutayna fursad kasoo bisid dadka life kooda dadka rutayna fursad kasoo bisid ayadoodii xumaantooda dadka useless tahay daahir calso watch aniga mujeeda goda ay ku soo dhacaysa kuma iloobin la soco waa ka baxay salaam aleekum raxmatullaahi wa barakaatum kulligeen waxaan niga codsanaya in ay cafisiin you know aniga qof Soomaali oo waxa ahay daacad oo lillaah ilaahay iga tahay qof aan darajo ogar oo ma jirto Soomaali dawladdeeda ma rabay inaan galo I'm going to Somali qof iga xiga ma jirto anti aan ku leeyahay wixii aan u doonanaaya dadkeygan waa soo salaama masaakiinteed waxaan waa urursadeen waa u geysana qofkii rabay inuu wax igu soo sadaqaystana oo i caawiyo oo arrimahaas ay tahay oo kooska masaakiinta igu caawinaha ay imaado gabadhaas idil farmaajo walaashayna dariskeyga ahayd maxamed dariskeygu ahaa abdullahi farmaajo madaxweynaheena ilaahay ha barakeeyo seena first lady deena dariskeenaan ahayn dad badan oo daris oo iswada jecel ahayn dadka kala qabiilkiisa xataa isaga anaga ma ahayn laakiin maanta waxyaabahan ay tahay calso inuu ka faa'iideysto dadka you know dadka inuu ka dhex faa'iideysto oo faamiladu ka dhex faa'iideysto oo madaxa loo ruuxruuxo oo qabiiladu u caacaayo ma dhaceyso it's not good dana raacda daniina raacda waxyaabaha waxa dhageysatiin fiican oo quraanka dhageysta waxa dhageysatiin waxyaabaha laga hadlaayo cilmiga
you know علمي أجر بقول برنامج أجر أنا يوتيوب أو علمي أو أدونك لقبنا إيه تاريخ ليسا only ضد ضد كبهدلة ضد عينها إن الله فير صدق 70,000 people one million people أصوص على مرنو this is ridiculous إسك جورجيا دنيين الراعدة إسعفية ضد كمركي الدنبي إسك كالقلان أما إسك حمادان دنبي والإسعفية ضد كمركي قلديين وعلى قبطة هذي وحياة حمانة وذان حتى وحال داوروي وحاس عيب وجوجي ولو عقل عليا ما أنت إذا الفرماجوي أنا وحنا كوش يجايا نينك جرق وقوينا وقوينا وقصق جانسنا ودار على سو لنا قعدت وقص شيء مرنو دار على سو قد يدك لا تأسقى إنه كرد معسيها أجو هذا كان أونو دن كالهن أو صومالي كحمينا أو جميسي يدك عدو كان أو شقى أو جاجوس نويا هاي أجو وح أجاتا مرنو إنه رب إنه بكشر هذا إنتو ساق هذا إنه مسوي هذا وجه هذا إنتو كسر بدله وح كلاه كسر ركبه وجي هذا ده سكرة الويكند أنا أنا إذا عبد الله فرماج وكل طلنا يا داير على سو فراها كلبح بنان كان كمر تلفون كيس أنا إسكاب بلاك كان عود بالله سو نينكا نين وحواي آد إي آد إي آد إي آد بريك الواي نين حن واي مي فاهمينه ما أنت عيب وين وصو ذا مي فاهمينه أديك سو كوجو أبقر استينا أنا واجرك رأسا جرجا وكوجو صو واحد والله وبالله وطلع إن هذا أديك وعنين He came to you. Asa ka kuso gal inbox kuso ano ko aso na ayna din akal nga ayna. Mo min kuso di kujuro inta no so gal jere. Hoy da ayan has kuso bin ayan has has. Hoy da has ka kuso bin asa ayta oriyan ko magala. Hoy da de mati. Hoy de mati Allah na haris Quran Quran o akhir na sa taka o bihin ayay. Gal yo gal ka dalay. Na Allah ujga o kuya dahir also. Ani ko mujeda wa kuso gaya. Dahir also wa ha ogata. Ina ano ko ilobin. Mayalam ko fadiya. فيلم أنا كدوبت يا ساني يا شيء فيلم يا كيا شيء محاوسة سار ويسوري فيلم كا الفيلم هذا أنا أنا دوبيو أنا أنا هذه ووريا وانا دوفا يا واتجا جيج جيج أنت جا حمرة أنت جا ماشان ربان أنت جا يا جيج جيج ده كي يقعد دكان أو يا شيء يا كي ما ذي أوكي مال الله على ماشان ربان أنت جا وح قاد كرتين أول نوح يقصو قاد ويسي وح أهي سنة مجرت ماشان الفيسبوك جيج 2012 كنت أقصو فريستي ووريا أنا كناي وح الله على وح أنا يجي هيس 5 hours أقصي أنا كناي ماشان صوصار ما أنت أقصو جيناي وح أصوصار وح صو كأنت أنا ماله هذا أنا أقول إسامي قبل هذا ماشان شيء سكو أيو مع الله قبل مسكين طويل ما هذا لو قد كل قاعد كرسني سأعمل القبعة حتى والله إن أنا أوجين ما أنت إذا فرماجينا لو قبعة ترنتي إني قرابة حتى والله إن أنا أوجين that's how I'm ذكر إني ما دب قال I don't know ذكر life كذا تينا أوجها بس ما أنت الماء هبار أو قلب سيني سامي أوريا أمد كوفة الحين أدوك كوفة الحين سايا وح أنت كده دوبت صح صح رينا مي أوريا she's like my sister أوريا ولا شيء قلبوز جوتها قبل صوماليات وايولي بقى إذا درسان هن أنا قوي يلا سنقاينا سألت جن every day أوريا dadka ka dhaxbax daayir calso dulle allah ku bado ilaahayna ka soo ifbixiyo allah ka soo ifbixiyo waxa ka nafsiga ka galb galbsanaysa soomaalida oo maanta dadkood ina marin habaabis wariyaha adiga lagu mashquulsanaado aniga waa idin la taliyo soomaaliye salaam aleekum raxmatullaahi wa barakaatum idil farmaajoy walaalkaan raali galis weydiiso dumaashidaan raali galis weydiiso cafi dadka qabiilada ka caysan raali galis weydiiso ma fahantay daayir calso ee wax la midna dabadiisa ka har daayir calsoona aniga kumi loobin way nootahay qeyraani dhaafi Soomaaliye salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaatum qeyraani dhaafi waxa wanaaga ka shaqeeya salaam aleekum ani waa Seyna Maxamed Haaji Umar Seyna laba dhagax ah oo Soomaali ah Soomaal dir idaarada haween ka dhashay waxaan ilaahay peace wajiga gubay